بسم الله الرحمن الرحيم waxa ayaamahan ugu dambeeyay warbaahintu ay wadaay arinta shirkada GSK ee mulkiile Axmed Cismaan Geele iyo banka Faransiiska deynti ka dhaxaysay waxaan halkan idin ka soo jeedinayaa warbixin waafiya oo ku saabsan xaqiiqada arinta iyo xogwaal u noqoshada xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa jirta deyn shirkadda GSK ee uu mulkiilaha yahay Axmed Cismaan Geele ka qaadatay banka Faransiiska ee BCI oo qayb ka ah banka kale ee Faransiiska ee Bright kaas oo farac u ah banka caalamiga ee BBCE lacagtaas shirkadda GSK ku qaadatay maalgelinta warshadda Coca-Cola oo laga dhisay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geele wuxuu qaatay deyntaas isaga oo muwaadin reer Djibouti ah haystana dhalashada Djiboutiyanka muddo kadibna wuxuu soo wareegay soona degay dalkiisa Soomaaliland 12kii bishii Maarash 2018 waxaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland yimi agaasimay ku xigeenka banka weyn ee Faransiiska ee Bright oo ah banka iska leh faraca baan ee BCI iyo agaasimaha guud ee faraca baanku ku leeyahay dalka Djibouti Master Nadir Soogi labada mas-uul ee ka socda baaranka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag deyn oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Axmed Cismaan Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaray arinta guddi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, guddoomiyihii hore ee banka dhexe ee Soomaaliland Maxamed Cali Ibraahin iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyagaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Banka Faransiisku waxa uu codsaday in lacagta deynta ee shirkadda GSK uu ku leeyahay u bixiso sida uu dhigayo heshiiska ay hore u wada galeen ee deynta kugu wada qaateen ku kala qaateen ee ahaa haftada. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geele waxa uu qirtay deynta banka Faransiiska ay uu sheegtay balse waxa uu ku dooday in lacagtiisa iyo hantidiisa qayb ka mid ahi kaga xayiran yihiin dalka Djibouti oo uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda Djibouti darteedna aanu u tegi karin halkaa sidaa daraaddeed waxa uu ka gows qabsaday inuu aqbalo inuu lacagta deynta uu u bixiyo si haftaa sidoo heshiiskoodii ahaa banka isaga ka dhexeeyey uu dhigayay islamarkaana uu banku dalbaday 15kii bishii February 2018 waxaa dalka yimi safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya Ambassador Anton Sifan oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Djibouti ee la xiriira arinta deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geele waxa kale oo uu sheegay in dacwadkan dhan ah shirkadda GSK ay u gudbiyeen booliska caalamiga Interpol xukuumadda Soomaaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Soomaaliland maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geele hadda yahay muwaadin reer Soomaaliland go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Djibouti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin balse safiirka Faransiisku waxa uu ku dooday in Axmed Cismaan Geele yahay muwaadin reer Djibouti ah deynta banka Faransiiskaana uu ku qaatay isaga oo muwaadin reer Djibouti ah oo haysta dhalashada Djibouti dood dheer kadib waxaa la isla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo haba yaraatee wax tixgelin ah aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Djibouti midna waxa lagula taliyey ganacsade Axmed Cismaan Geele in lacagta deynta uu iska bixiyo mar hadduu qiraal yahay balse ganacsaduhu arinta uu ka cagajiiday sidaa darteed bankii Faransiiska waxa uu qabsaday lawyer reer Soomaaliland kaasoo bilaabay inuu soo diyaarsado qoraallada iyo waraaqaha la xidhiidha dacwadda deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo ganacsade Axmed Cismaan Geele sida curfiga caalamiga ahi dhigayo waxa dhammaan waraaqaha looyarku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Djibouti uu soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland si loo hubiyo in waraaqahani si rasmi ah uga soo baxeen
dowladaha iyo hay-adaha dowliga ay magacooda sitaan. Waana hab caalami ah oo loo xaqiijiyo qoraallada iyo waraaqaha isaga gudbaya dowladaha. Nasiib darro, mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Axmed Cismaan Geelle waxa uu qaaday tallaabooyinkan. Waxa uu si sharciga baal marsan uga soo qaatay qoraallada iyo waraaqaha arrinta dacwadda deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda. Tallaabadaasu waa gef sharci. Qoraallada iyo waraaqaha waxa uu gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon. Wuxuu ka been sheegay qoraallada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwadda deynta loo sheeganayo ee ku socday maxkamadaha Soomaaliland. Waxaanu ugu sheegay odayaasha dhaqanka in waraaqahaasi yihiin waaran lagu qabanayo ganacsade Axmed Geelle. Arrintaasi waxay abuurtay caadifad beelaysan. Waxaanu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado, beela abaabulo, dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo, Soomaalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo, una ekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka. Ganacsade Axmed Cismaan Geelle waa og yahay, waana qirtay in hantida iyo deynta loo sheeganayo lagu leeyahay booliska adduunka ee Interpolla ay raadinayaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dadweynaha u caddaynaysaa in dowladdu u dadaashay shirkadda GSK iyo ganacsade Axmed Cismaan Geelle. Si loo ilaaliyo xuquuqdiisa iyo hantidiisa sida muwaadiniinta kale ee reer Soomaalilandba loo ilaaliyo hantidooda iyo xuquuqdooda. Dowladda Soomaaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay raadinayaan ictiraaf caalami ah, waxaanay iska ilaalinayaan wax kasta oo u ekeysiinaya dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel aanay ka jirin shuruuc iyo kala dambayn, lagulana soo dhuunto hantida iyo xoolaha ummadaha kale ee adduunka laga soo dhaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.